gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Hadirir ayaa maanta xilki uu kala wareejiyay taliyaha hore ee qaybta booliska gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi iyadoo taliyaha hore ee qaybta booliska gobolka Sool Gaashaanla Sare Cabdi Rasaaq uu ku wareejiyay taliyaha ku xigeenka qaybta booliska gobolka Sool booliska gobolka Sool waxaan halkan isugu nimi xafladatan saraakiisha gudoomiyaha gobolka saxaafada xil wareejin mas'uuliyaddii xilkii taliye qaybeed aan hayo aan ku wareejinayo taliye qaybtee loo soo magacaabay saaka waxaan xilka halkan ku wareejinayaa ku soo dhaweynayaa gaashaanle maxamed cali ciise taliye ku xigeenka qaybta booliska gobolka sool ahna ku simaha taliyaha qaybta booliska gobolka sool waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maxamed iyo raggii kale halka fadhiyaba saraakiisha booliska gobolka sool ka hawlgelaysay sidii hagarlaanta iyo hufnaanta lahayd iyo kala dambeynta iyo nidaamka ay la shaqeeyeen maamulka gobolka ka degmada taliska guud ee ciidanka booliska khaasatan taliyaha iyo saraakiishiisa wada shaqayntii hufnayd iyo isbarbartaagii kuwa iga hooseeya iyo kuwa iga sarreeyaba aad baan ugaga mahadcelinay waxaan marka labaad u ducaynayaa waa mas-uuliyad culus taliyaha qaybta la soo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha cusub ee hadda la magacaabay ba waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xilka mas-uuliyadda culus aad qabateen haydu ku asturubaan leh waxa weeye halkan waxaan kula wareegay anigoo ah taliyaha ku-xigeenka qaybta gobolka Sool kala wareegay Gaashaanla Sare Cabdi Rasaaq aan kula wareegay bishoo ah afartii bishii toddobaad aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa in aan usii ducayno sidaa saraakiisha iyo dhammaan inta kalena waxaan ka codsanayaa inay sidii anugu wada shaqeynaynay inala shaqeeyaan aad iyo aad baan waxaan rajaynayaa inuu haddii lahayd ma ilaahay nagu asturo alxamdulilahi xamdan kasiiran dayba baarna fiihi ama bacda afartii bishii toddobaad ee 2018 waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe ee qaybta booliska gobolka Sool xafiiska taliyaha qaybta waxaan marqaati ka nahay ama goobjoog ka nahay aniga iyo dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmo ee halkan ku sugani inuu maanta si rasmi ah xilkii uu qaranka u hayay taliyaha hore Cabdi Rasaaq Maxamed Faarax Gaashaanla Sare uu ku wareejiyay taliyaha ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool Maxamed Cali Ciise ahna ku simaha taliyaha qaybta cusub ee booliska insha Allah tacaala iman doona waxaan leenahay isagana Cabdi Rasaaq ilaahay waxaan uga baraynaa xilka cusub ee loo magacaabay ilaahay ku asturo maamulkan cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliska gobolka Soolna waxaan leenahay ilaahay ku asturo iyadoona ugu dambeyntii halkaasi shahaado sharaf ay gudoonsiyeen maamulka gobolka Sool taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Sool waxaan gudoonsiin doonaa taliyihii qaybta hore ee booliska gobolka Cabdi Rasaaq shahaado sharaf aanu ku maamuusnay hadaan nahay maamulka iyo shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo iyo shacabkaba sidii wacnaydii hufnaydii uu shaqeeyay intuu xilka hayay ee waajibaadkiisa u gutay aniga oo ka wakiila dhammaan maamulka gobolka iyo ka degmada iyo saraakiisha ciidamada laamaha kala duwanba naga gudoon gudoomiyeen taliya qaybad hore shaada sharafta ay kuu garteen shacabkaaga gobolka Sool runtii dhammaan filayn oo maan islahayn waad shaqaysatay shahaadada horta waa idinka gudoomay shahaadada waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinayaa shacabka communityga degmada gobolka Sool ammaanta aanan mudnayn oo ay siiyeen iyo isgarabtaagii iyo sidii hufnayd ay la shaqeeyeen labadaba waan ka gudoomay waana uga mahadcelinayaa xamse cabdiraxmaan axmed xamse darwiish telefishka caalamiga kalsan laascanood